Soomaaliya ayaa xilligan qorsheynaysa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah sanadkan aynu ku gudu jirno ee 2020 ilaa iyo 2021. Waxaa jira dadaallo badan oo lagu jiro sidii ay arrintani ku suurtageli lahayd, iyadoona sharciga doorashooyinka qaranka uu haatan horyaalo baarlamaanka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya. Dr. Xasan Sheekh oo kamid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin waqtigan Soomaaliya ayna u muuqan qodobo suurtagal ka dhigayo. Sanadkan 2020 wuxuu noqonayaa sanad siyaasadda Soomaaliya ay aad u kulushahay oo hardan xoog leh uu ka dhici doono. Hase yeeshee, su'aashu waxay tahay doorashadu ma dhici doontaa? Dabcan doorashada dadku waxay u yaqaaniin doorashada madaxweynaha, laakiin dadku waxay ka gudbayaan marka hore in la doorto xubnihii dooran lahaa madaxweynaha, kuwaas oo ka kooban 275 xildhibaan iyo 54 senator oo aqalka sare ayaa la rabaa inaan ka hadalno doorashadooda. Haddii aanan ku guulaysan inaan dooranno xubnihii golaha shacbiga iyo senatarada, doorasho madaxweyne suurtageli mayso. Haddaba si ay u dhacdo doorashada madaxweynuhu, sidee baan u dooranaynaa xildhibaanada? Suurtagal ma tahay shacbiga Soomaaliyeed inay wakiiladooda golaha shacbiga iyo senatarada ay ku doortaan doorashada caalamka ka dhacda oo ah hal qof iyo hal cod? Su'aashaas jawaabteedu kooban waxay tahay xaaladda Soomaaliya ma aha xaalad saamixaysa dalkan inay ka dhacdo doorasho hal qof iyo hal cod ah. Sababtu waxa waaye, Soomaaliya political institutionskeeda ama hay-adeeda siyaasaddu waa broken, waa jajaban yihiin, security-gu waa kala daadsan tahay, elite-ka ama political class-ka Soomaaliya heshiisku ma aha qaabka dalkan siyaasaddiisa loo maamulayo, iyo dabcan dhibaatooyinka kale ku meeran oo ay ka mid tahay iska soo horjeedka maamul goboleed ee dowladda dhexe. Arrimahaasoo dhan marka la isku daro waxay keenayaan dalkan inaysan ka dhici karin doorasho hal qof iyo hal cod ah. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Xaliime Yareey, ayaa sheegtay in dalkani ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah sanadkan aynu ku guda jirno ee 2020 ilaa 2021. Diyaarinaya doorashada, doorashada oo ku aadan aakhirka 2020 iyo horaanta 2021. Waxaa midda kaliya oo aan ka hadli karno, mas-uuliyahaad aan ka hadli karno, waxaa waaye guddiga iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo meesha uu maraayo. Waxaa idiin sheegaynaa guddigu inuu diyaar u yahay inuu qabto maantadan haddii la yiraa soco inuu qabto. Guddigu wuxuu leeyahay timetable, waqti uu xil shaqo kasta qabanayo uu leeyahay, oo noo samaysan yahay, oo noogu tagaysa ilaa maalinta doorashada qof iyo cod la qabanayo. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ayaa qaba in xilligan aysan habooneyn in doorasho ay dhacdo iyadoo aan la isku raacin dastuurka dalka, aftina laga qaadin shacabka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Dani ayaa arrimahani ka hadlay. Dabcan xeer doorasho inta aan la samayn dowladaha dimuqraadiga iyo dowladdu waxaa sal u horeysa dastuur in la yeesho, in nidaam doorasho oo dastuurkaas ku salaysan la helo, in nidaam xisbiyeed oo isagana qeexan la helo. Marka intaa la helo, waxaa imaanaya doorasho aan la isku khilaafsanayn siday tahay oo aasaas dastuuriya leh. Sidee xeer loogu cadayn karaa aan habraaca nidaamka sharciga ah marin iyadoon dastuurkii lagu heshiin, iyadoo xeerkii dastuurka waxa weeye waa heshiis bulsho oo dadka matalaada bulshada u leh ay ka heshiiyaan, oo markaas haddana mararka qaar haddana dadkii lagu ciiriyo ay cod afti u qaadaan? Si kastaba ha ahaatee, shacabka Soomaaliyeed ayaa ka dhowr sugaya sidii dalkan ay ugu dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Safiic Ismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.